السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتوا عند عوض يالها الكاني وبنتلان تي في حرون تدحي عنو كل أنها مقالة قروة قد بضا وراك يقوى وين وحي كليهين قدومي يكو حيوانك كواد يقولها وكلة الدولة بنتلان يمسولين كلاي وقروة وكغيقة يقلي مناسبة دو يكو قل انتبين يعني كبدا بقولي أفرتن أبطي وكبح دي تامعة بوصاصو wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo sheegay wasaaraddu deeq waxbarasho lacag la'aan ah siinayso ardayda kaalimaha sare ka galay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe wasaaradda deegaanka iyo beeraha Puntland oo garow tababar uga furtay beeraleyda iyo ardayda barata cilmiga beeraha akhbaraadka dibadda waxa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak oo geeriyooday isagoo ku jira da'da 91 sano jir isku soo noqod wanaagsan daawadayaal haatan warkii oo dhameystiran aan ku bilownay qodobka ugu horeeya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dawladda Puntland abukaati Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan iyo masuuliyiin kale ayaa magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 104 arday oo ka baxday jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe faahfaahinta warkaana waxa inoo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Saciid Qoslaaye ardaydan ayaa ka qalin bedelanaysay waxbarashada jaamacadeed heerkeeda koowaad ee bachelor degree waxaana ay ardaydan noqonayaan difaacdii saddexaad ee dhameysatay waxbarashada jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe tan iyo markii jaamacadda laga hirgeliyay caasimadda Puntland ee Garoowe 141 arday ayaa badalanaysay waxbarashada ay bixiso jaamacadda qaybaheeda kala duwan sida cilmiga caafimaadka, cilmiga shareecada Islaamka, cilmiga maamulka iyo ganacsiga. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid walba oo ka qayb ka qaadatay dadaalka muddada aanu ku jirnay oo ugu horeeya waalidiintayo oo runtii dadaal badan nagu bixiyey la-aantood aysan waxba maqasoomeen. Anoo ku hadlaya afka ardaydan jeedinaysa, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiinta munaasabada ay ku qalin bedelanayeen ardaydan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland abukaati Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala wadamada dariska maamulka jaamacadda Boosaaso waalidiinta ardayda iyo bahda waxbarashada ee dowladda Puntland gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso ayaa sheegay in ardaydani ay haystaan aqoonsiga shahaadada jaamacadda Boosaaso. Waxaan ku faraxsanahay inaan nagala soo qabteen una sharafteen arday tiradoodu gaaraysa 141 arday. Ardaydaas waxaa ka kala baxay kuliyadda shareecada, tiradooduna waxay ka tahay 25 arday. Kuliyadda culaynta bulshada oo laba takhasus ay ka baxaan community development iyo public administration ama horumarinta arrimaha bulshada iyo maamulka dowliga ah. Kuliyadda culumta caafimaadka oo ay ka kala baxaan departmentyada ama takhasusyada kala ah umulisooyinka, midwifery and nursingka, nutrition and food sciences, pharmacy, public health iyo kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah oo ay ka baxaan iyadana takhasuska accounting. Waxaan cadaynayaa laga bilaabo maanta inay jaamacaddu idiin aqoonsan tahay in aad haysataan shahaadada heerka koowaad ee ku saabsan kuliyadihii aad dhamaysateen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland kana mid ah aasaasiyaashii jaamacadda Boosaaso iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay qalin jabintan ayaa hadallo dardaaran u jeediyey ardayda maanta qalin bedelanaysay. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadda ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa wanaagsan ha idinku hagaajiyo shaqada iyo hammiga iyo wanaagga aad rajaynaysaanna allah idiin fududeeyo. Annaguna waa idiin hambalyeynaynaa, horay u socdaan idin leenahay guulaysta. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidkii ku soo rafaaday ardaydaas oo waqtiga badan ku bixiyey oo dhaqaale iyo waalidnimaba la garab taagnaa. Miyay siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran? Qur-aanka ilaahay baa inoo caddeeyey maya, waxaa ilaahayna ma simin, shareecada islaamkana ma simin,
تاوحان لا يهي ونمعو من نمعة الله إنبدا وإذن كينا كاميدا وشام على هاي نسوى قلعي أما ينسوى قلعي باحراي وصوغية قلعي وزيرادا وزاردا وحبرشادا ديگان كا او غوبتا ينا كهلا يا بغاديي ددال كا يسو سميين ارديدان يا معلمين توضا بنتي فرحات يا باي باي تلاو اي غوطة هاي إن عمات مرخانتي كمغونا إن دفعاتي صدحات اي كان عبد بوصاص وفرع قرر ورقن جيبسي أنا مرخانتي كمغونا وحاجين يا إن شاء الله هيا فتر قي أسو سعودة طلبات يا في صدحات iyo kuwa u qortay ilaahay isu keydayo in asiga marfaati uga noqon doono nolosha bilaadmiga hadda hambigu wuxuu ku jiraa waa qali jabiseen shaqo iyo waxaad ka fikiraysaan laakiin gudoomiye kuxigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland abukaate Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan ayaa talooyin muhiim ah u jeediyay ardaydan oo maanta ka qalin bedelanaysay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda waxaan waayay ma aqbalayeyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo ugu horreeya vice chancellorka iyo directorka jaamacadda farcada garoway iyo macallimiintaba shaqada ay soo qabteen iyo ubadka runtii qiimaha badan oo ay waxbarashadooda ka soo dhiseen jaamacadda heerkeeda koowaad maanta tan ka qalin bedeshay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maanta la fadhiyo wasiirka cadaaladda oo ah asaasiyaashii jaamacadda oo runtii lahaa ahaa raggii ugu horreeyay fikirka jaamacaddu maanta inay heerka soo gaarto lahaa maxamed saciid qoslaaye warbaahinta dowladda Puntland garow wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo ka qayb galay munaasabada ay ku qalin jabinayeen arday ka baxday jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garoway ayaa sheegay in wasaaraddu deeq waxbarasho oo lacag la'aan siinayso ardayda kaalimaha sare ka galay jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garoway faafaynta warkaani waxaa mar kale ino eegaya wariyahayaga Maxamed Saciid Qoslaaye wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Boosaaso farceeda Garoway ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ay u taagan tahay kor u qaadida waxbarashada Puntland iyo tan Soomaaliyeedba waxaana uu wasiirku sheegay in ardayda maanta qalin jabinaysay oo tiradoodu ay ka badnayd 104 in ardayda ugu sarreysa ay wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland siin doonto qaar ka mid ah waxbarashada heerka labaad ee master degree oo bilaash ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxay u taagan tahay qiyamka iyo tusaalaha wanaagsan ee waxbarasho ee gudaha dalka Soomaaliyeed si gaar ahna ardayda Puntland marka ay caalamka tagaan iyo marka ay jaamacadaha dalka ay ka qayb galaanba madal fiican iyo tusaale fiican bay waxay u yihiin ardayda Soomaaliyeed ardayda ka timaada dalka gudihiisa dabadahna ugu iman jirtay runtii markhaati waanu ka nahay inaan aynu macallimiin u noqday arday fara badan oo dugsiyada Puntland ka soo noqday ka soo baxay oo noqday markii ay dabalaha tageen ardayda ugu fiican ugu waxbarasho fiican ugu qiimaha badan ugu wanaagsan ee waxbarashada maaragtay u adkaystay dalalka saaxiibka aynu nahay Uganda Kenya Ethiopia Masar Sudan ardaydii aanu ku aragnay ee Puntland iskuulada ka baxday iyo kuwa heerarka labaad ee waxbarasho ka barteena waxay u yihiin tusaale cad ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa wax ku baratay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay bixisaa sanadkiiba tiro gaadhaysa scholarship ilaa 30 arday jaamacadaha 13 ah ee ku yaalla Puntland jaamacad kasta waxay siisaa hal ama labo sanadkan haddii ilaahay ka dhigo jaamacadda Boosaaso waxaan siinaynaa labo arday oo heerka labaad oo waxbarashada ah ee gudoomiyaha jaamacadda labada arday ee ugu sarreysa inuu soo galo oo noo kale baa rajaynaynaa insha allah waxaa kale oo jiri jirtay
ardayda heerka koowaad marka ay u baahdaan inay heerka labaad aadaan in ay tasdiiqa ka doonan jireen Muqdisho oo ay tasdiiqa dowladda federaalka ka doonan jireen Muqdisho. Hadda waxaan idiin sheegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay halkan garow xafiis ka furatay tasdiiqii aad Muqdisho u doonan jirteen safarku ku bixi jiray kharashka badan inuu baahanayo tasdiiqii inay aad garow keeni doontaan. Wasiirka ayaa sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin inay kor u qaadaan waxbarashada iyo moralka ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadaha dalka. Maxamed Saciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garoow. Wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland ayaa magaalada Garoow ee caasimadda Puntland tababar uga furtay beeraleyda iyo ardayda barata cilmiga beeraha ee Puntland, sidoo warkan inuu ku faahfaahinayo wariyahayaga Sharmaarka Cabdulqaadir Jaamac. 75 qof oo isugu jira beeraley, ganacsato, ururada beeraleyda, bulshada, ardayda dhigata kulliyadda beeraha ee qaar ka mid ah jaamacadaha Puntland ayaa wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland oo kaashanaysa hay'adda SIFA oo ka shaqeysa arrimaha beeraha iyo hay'adda cilmi baarista SADR tababar ugu furtay magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa in la ogaado baahiyaha beeraleyda iyo sidii beeraleyda reer Puntland loo bari lahaa habka beerista casriga ah. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka tababarka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, agaasimo waxyi ka tirsan wasaaradda iyo madax ka socota hay'adaha SADR iyo SIFA. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarkan. Mashruuc muddo lagu taamiyay weeye. Qoladan Jeefa ayaa muddo dhowr sanaba hawsheeda soo waday. Hadda dhulku u soo degay oo wuxuu yimid Puntland. Sidii uu idin sheegay ba Maxamed Cabdinuur, waxaa hadda shaqo laga siiyey ilaa 5 maxaa la yidhaahdaa institution oo baaraya ama daraasaad ku sameynaya dhowr meelood oo kala duwan. Waxaa ka mid a qoladan SADR oo hadda halkan la joogta, waxaa ka mid a qolada kale oo halkaa kasoo jeeda oo iyaguna dhinaca irrigationka iyo water availability-ga iyaguna saadaalin doonaa dirabiidmo. Halkan maanta waxaan u nimid sida horeba loo sheegay, inta joogta waad garanaysaan waa intii rasmiga ahayd oo shaqada ku lahayd beeraleydii iyo iskaashatooyinkii iyo wasaaraddii beeraha iyo istuwayaashadii gobollada jaamacadihii bahwadaagtii kale oo ama siidhka keenaysay ama fertilizeriska ka ganacsanaysay ama soolarada iyo dhinaca waraabka ka taabulin jirta beeraha. Halkan waxaan u joognaa marka in aynu horta halkan ka bilowno baselinkii ugu horreeyey insashin workshop weeye, in bal waxa aynu haysano oo technology ah iyo waxay naga khaldan iyo wax looga gudbi karo tabaha iyo hababka aynu wax u beeranno. Dadkii marka faraha kula jira, maadaama idinku atihiin inaad ka warantaan, idinkaa laydin waraysanaya, idinkaa tala bixinaya, dirabna maaha wax idinka laydin bari doono. Runtii waxa aad ku dhaqantaan iyo waxa aad gacanta ku haysaan ayaa waxa laga rabaa xog rasmi ah oo hadhow loogu duulo sidii wax looga qaban lahaa marka beeraha aynu haysano. Waxay samayn doonaan inay idinku yimaadaan maxaa la yidhaahdaa meelahaad joogtaan iyo gobollada haddii rabidno. 5 hay-adoodba way idin imaan doonaan dhammaantood, mid walbaaba shaqadeeda gaarka ayay qabsan doontaa. Muddada marka dhowrka bilood ah markay dhammaato ayaynu u daadegi doonaa marka wixii loo qaban lahaa beeraleyda haddii ilaahay yidhaahdo, oo markaas mashruucii weyn aynu u gudbi doonaa. Marka maadaama xogtu idinka idinku jirto, waxaa la rabaa sida ugu firfircoon oo ugu taabaglasan haddii rabidno inaynna waxba maanta iska hagran ilaah idinkiis. Shamaka Cabdulqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garoow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warka dunida TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Garoow. Balse intaana soo gabagabayn, ayda xusuusiya qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa.
gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo masuuliyiin kale oo garow kaga qayb galay munaasabada ay ku qalin jabinayeen in ka badan 104 arday oo ka baxday jaamacadda Boosaaso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo sheegay in wasaaraddu deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah siinayso ardayda kaalimaha sare ka galay jaamacadda Boosaaso qareecada Garoowe. Wasaaradda deegaanka iyo beeraha Puntland oo garow tababar uga furtay beeraleyda iyo ardayda barata cilmiga beeraha. aniga suweeska cayta ayaa warka idin la socodsiinaya dhinaca farsamada waa suusan sulcayn aniga iyo bahdi igala qayb qaadatay warka waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabaadiino.